dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka habeenimo calan sida meydiga fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo talaada soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidankii ay dowladda federaalka soomaaliya geysa gobolkaasi gado oo gadood sameeyey iyo arrin culus oo ay dalbadeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ciidamadii oo geeyay gobolkaasi gado oo gebi ahaanba fashil ku dhammaanaya wararka aan ka helayna gobolka gado ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadii dowladda soomaaliya ay geysa gobolka gado oo codsanaya in dib loogu celiyo magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya oo markii hore laga keenay maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ciidamadaasi markii hore ku daldalay gobolkaasi gado ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolka gado oo xaaladiisa nololeed aad u adag tahay islamarkaasina aan u hormarsanayn sida magaalada muqdisho waxaa sidoo kale sheegeen ay intaasi ka badan ka maqnaan karin qoysaskooda sidaas daraaddeed ay lagama maarmaan tahay in dib loo celiyo taasoo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi qasabka lagu geeyey deegaanada gobolkaasi gado sidoo kale ciidamadii cabdirashiid janan oo ku sugan magaalada beled xaawo ayaa iyagana wado gadood aad u xoogan waxayna taa keentay in gorgortan cusub lala galo maamulka madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo waxayna wararka sheegayaan inay dalbadeen xuquuq iyo in la siiyo taliyaasha ugu sarsarayso maadaamaan la aamini karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee filla soomaaliya ku dhex jiro dowladda soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii ay ciidamadaasi markii hore u geysay gobolkaasi gado ayaa shalay wafdi u dirtay gobolkaasi gado gaar ahaan magaalada beled xaawo si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan wafdiga ay dowladda soomaaliya u dirtay beled xaawo ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga dalka jenaraal xuseen xoosh cali sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidamada gorgorka shaanle dayax cabdi cabdulle iyo saraakiil kale taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada beled xaawo abaanduulaha guutada tobanaad gaashaanle dhexe cismaan shiikh cabdi qorax taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi gado taliyaha howlgelinta ciidamada nisa ee gobolka gado iyo saraakiil kale degmada beled xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga gaar ahaan guutada tobanaad guutada ciidamada komandoska gorgor ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo dhammaantood si wada jir ah uga wada howlgala degmadaasi beled xaawo ee gobolka gado si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee in muddo ahay ciidamada sida sharci darro ah ugu daldalayay gobolka oo deegaan ahaan ka soo jeedo ayaa iminka ciidamadii gebi ahaanba gadood samaynayaan islamarkaasina waxa ay dalbanayaan in dib loogu celiyo maadaama halkaani lagu noolaan karin qaarkoodna waxa ay dalbanayaan in xuquuq culus la siiyo islamarkaasina taliyaasha ciidamada laga dhigo xaaladda ayaa ku xun ciidamadii uu geeyey gobolkaasi gado madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo abaaro iyo daadad waxay u baahan tahay marxalada hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood hadalba hadalka uu uga fiican yahay issoo dhowaanta heshiiska nabi yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay asagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen marka uu la hadlaayo wuxuu ku yidhi min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun limaa yashaa asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa ashaydaanu shaydaanku markuu fasaadiyey kadib baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii iyo walaalahay dhexdooda waxaanan ogyahay asagoo inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin uu dhacaayo laakiin markan oo kale waxaa la yidhahdaa qalbiga qofku waa la ilaaliyaa xataa qofkii wax laga sheeganaayo waxbaad iga hadlaysay waxbaad iga xumaysay lama yidhaahdo soomaalidu waxay ku mahmahdaa xusuustaa ma xiriiriyo qofkii soo gocdo waxyaabihii lasoo maray ee gadaal fiiriya in horay loo socdo ma lagama sugaayo marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaaya ee horumarka shaqaynaaya ee mas-uuliyadda islaamku ilaahay wuxuu ku tilmaamay wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun ilaahay dhulkuu idinka dhigaayaa wakiil wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan marka qof kasta oo soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo ilaahay inuu fiirinaayo marka waa kelimo weyn ilaahay baa ku fiirinaya marka xaaladu noqoto ilaahay lama iloobo walaa takuunuu kaladiina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum kuwa ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jijira iyo keliya fiirinaayo aan fiirinayn saasoo kale ha noqonina shacbigana waxaa saaran iyagana inay khayrka ka qayb qaataan oo ilahay wuxuu leeyay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waxaa kaloo maanta aad arkaysaan bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah
فضلا دب الدور كيني هري اي على سيد الميديا حب اساسي اسبهيسي علوس او بلاودي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما اي سد احمد حوينا مامول قبلت وفود اسدر اسلام مركاسنا خرش علوس اي بنايا كلن كان وسن جعليسن مدحوينا وقت يسد ماضي محمد عبد الله فرماجو ففاهنا ديرادا ايا وحا لغا هليا كلن ودخيه هوغاميا حزب ودجر iya qaar kamid ay madaxda maamul goboleedada dalka kaas oo xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho kulanka uu albaabada u xiran yahay ayaa ka qabsomay hoteelka lagu magacaabo Bees wuxuuna u dhaxeeyay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne iyo madaxda maamul goboleedada dalka sida Galmudug Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intii uu socday kulankan gaarka ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka dalka ee sanadkan 2022 wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankani uu qaban qaabidiisa lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor isla markaasina uu jeedkiisu ahaa sidii uu taageero uga heli lahaa madaxda maamul goboleedada dalka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla markaasina hadii uu farmaajo soo bixi waayo waxa uu doonayaa in markaanu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame soo saaro waa hadii ay daacad ka tahay sidoo kale kulankan ayaa muujinaya inuu bilowday ololaha doorashada madaxweynaha iyo saameynta isbahaysiyo gaar ahi oo lagu wajahayo tartanka culus ee doorashooyinka dalka musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan dadaal xooggan muujinaya maadaama la gudagalayo doorashooyinka 2022 iyaga oo kala jiidanaya hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho Soomaaliya kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale daba socda kulamo gaar-gaar ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay caasimada Muqdisho kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka 2022 si kastaba Soomaaliya ayaa galaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha kadib markii 3 Bariye la soo dhaafay shirka wadatashiga qaran uu ka socday teendada Afisyone si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa galaangal xooggan sameynaya isla markaasina waxa uu doonayaa haddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu soo bixi waayo in uu helo qof madaxweyne noqdo oo beeshiisa ah laakiin qorqor ayaa marnaba la aamini karin maadaama uu iska gidis badan yahay dhinaca kale afhayeenka Roble oo dhibsaday teendada Afisyone isla markaasina fariin u diray wariyayaasha Soomaaliyeed afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahim macalim oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa sharaxaad ka bixiyey erega teendada Afisyone oo baryihii dambe ay si weyn u adeegsanayeen warbaahinta maadaama uu ka socdo shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka macalim oo qoraalkiisa ay ka muuqatay in xukuumadda soomaaliya ay dhibsatay magacaasi ayaa sheegay in Afisyone aysan ahayn teendo ayna tahay xaruntii ciidamada cirka soomaaliya oo ah garoon ay ka duuli jireen diyaaradihii ay lahaayeen ciidanka cirka teendada Afisyone malab marka la doonayo in la magac xumeeyo shinida xaarkeeda waa la oran karaa Afisyone waa xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ma ahan teendo waa garoon ay ka hadi jireen diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya oo soo shaqaynayay tan iyo xilligii gumaystaha ayuu qoraalkiisa ku yiri afhayeen macalimu sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay erayga Afisyone asalkiisu waa Talyaani la Soomaaliyeey kaas oo la micno ah erayga duulista afhayeenka ra'iisul wasaare Roble ayaa fariin la xiriirta Afisyone u diray wariyayaasha Soomaaliyeed isagoo tusaale u soo qaatay saxufiyiin ajaanib ahi oo dalka yimid xilligii dagaalka sokeeye kuwaas oo sheegay inay Muqdisho u kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyi si kastaba erayga teendada Afisyone ayaa adeegsigiisu aad u batay sanadihii dambe maadaama teendo yar oo ku dhex taala xerada Afisyone lagu qabtay doorashadii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku soo baxay haddana shirka uu ka socdo dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cali Jayti Cismaan ayaa ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada gobolkaasi iyo sidii looga hortegi lahaa si uusan u saameynin bulshada Soomaaliyeed asigoo digniin culus u diray hay-adaha ka howlgala deegaanadaasi Cali Jayti Cismaan ayaa sheegay in dowladda iyo hay-adaha xilligani ay wax qabad uga baahan yihiin si fatahaadaasi looga hortago isagoo sheegay in aan loo baahnayn waxyaabo yaryar oo ay hay-adaha keenaan gobolka Hiiraan waxa uu uga digay hay-adaha ceebta ugu imaan karta maamulka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo uu sheegay in dadka ay waqtiga ugu luminayaan waxyaabo aan waxba u soo kordhinaynin iyadoo ay jiraan fatahaado hadalka guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa waxa uu ku soo aadiyaa xilli magaalada Baladweyne ay ka socdaan dadaallo looga hortagayo in sanadkani uusan magaalada ku fatahin webiga Shabeelle calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid